walaal yaa waxaan shalay taabaysan maanta la arkay tiyo oo samarab uu kala kacayo waxa la leeyahay waxa lagu heshiin waayey xilli maamadii Soomaaliland la lagu heshiin waayey boqoto aqligeenu tagnay ee ilaahay baa ku dhaariyay aqligeenu badiga ku darsanay in Soomaaliya la yiraahdo waa aqliga innaga oo halka joogna toddoba iyo konton shaqo tagay ayay waa xilli maamadii Soomaaliland innagu walaal wax kale ma jeedne qarannimada bay soo cishanayna soo jabuuta qarannimada bay xigsan soo kelka shaatiisi ma helin soo kek NFD ma helin dawladda waxa waddu way sagaajiya anigu taa waa haysanahay walaalno ma qabno laakiin waa naba dib u tagi mayso oo sheega min milka laga